xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada baydhabo ayaa ku taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Wariyaha iyaga maxamed cabdicasiis salaad ayaa warbixintan magaalada baydhabo inooga soo diray. In ka badan 40 xildhibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed kulan maanta ay ku yeesheen magaalada baydhabo xarunka meelgaar ah maamulka koonfur galbeed waxay kaga aragnaysteen guud ahaan xaaladda deegaanada koonfur galbeed iyo shirkii madasha ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan isu yimaaday maanta waxay si buuxda u taageereen go'aannadii ka soo baxay shirkaasi iyagoo maamulka koonfur galbeed mas'uuliyiintiisana garab istaag u muujiyay. Qaar ka mid ah xildhibaanada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la yido shirkii lagu soo gabagabeeyay Kismaayo xilligan ay haboon tahay in hakad la geliyo wada shaqeynta la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada ka hadlayay madashaasi. Marka meel raayo hoobi lahayd oo sheer dam miirdoonyi iyo wadiyay oo wadisi isu hal bahay isu lukowe tan kale wali taageersanaa oo fikirkii ku bahay maamul goboleedyada oo iskaashiga degmada aasimada meelgaar Kismaayo Jubbaland marka ku bahay taageersanaa. Markii aan gudub xildhibaan kale oo xildhibaanada shalay hadalay markii aan warshiye nagnagada oo negative leg oo ilaahay waashi hadii wal suubi hadii wal faylahay si hadii wal dadii markii meel raayo negative leg walaaji wadin aragana xildhibaan ka sanood magaashi bal waraan isdukurdo korne wali lana xildhibaan saaxib oo ulaada ee dadka ee waliyada dhalli Soomaali dhon ku wadatay koonfur galbeed dibadda kiroogan wali un dhalni wali na dhalli wali un dhalada un hoob ilaahay usni ogolaad markii meel raayni un tagu un dhamaysno ka dhagan ma fadaan hoob dab afuuf ee kala si u hurleen in loo dhigo ogolaadno kala nadiin kala daray wali baan oo doogasan ku deegaana in si wada ka daray shalay markii oo koonfur galbeed ay dibshaad way diyaas wali lahayd dagaalaha loo roojiyay rasaastan loo roojiyay yidmad oo koonfur galbeed inta baro shareef soo roojiyay wala sa roojiyay ilaahay afka duubin warka hadana maanta adiga leh marka meeray dawladda federaalka faylaha walay oo ku faamus saanida masuuliyiin halaan mis dagaalaha dawladdan siyaasay hadana shareef soo sankii maamul goboleed ee galdan la leeyahay oo koonfur galbeed gudaha ee dhuweeda waana ku wadaan dad daneystiyaal ee qowleysata ah oo yaani hadaf iyo dareen shabeey oo nagadi in mad kastiyo ka cayaaran mustaqbalka idana koonfur galbeed iyo ka cayaaran caadeysadi waana niila sheegada in title-ka aan xambaarsana niila sheegadaana xildhibaan aan leh ummada mitiraana leh waana markasta afjeeko tumaano in aflegaa deesaman title-ka koonfur galbeed ya wali fadaane inii un injibaabna erna waana haqiiqdi wala la sheegahaayo meediyaha marsiyahaayaan masa baro bulshada ka xariira siyo marsiyahaayaan inii wal jaran hayn intii aad iyo aad u salaamayaa in maanta waxaan isugu nimid go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ee Kismaayo inuu ahaa go'aanka ay soo wada qaateen golihii iskaashiga dowlad goboleedyada mid sax inuu ahaa. Kulankan xildhibaanada maanta baydhabo ay ku yeesheen waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinnimada shalay isla baydhabo kulan ka soo horjeeday shirkii madasha iyo go'aannada ay qaateen madaxda maamul goboleedyada baydhabo ay ku yeesheen xildhibaano ka mid ah isla maamulka koonfur galbeed maxamed cabdicasiis salaad wararka SBC magaalada baydhabo.